kulankan oo ahaa mid ay si hufan u soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah salaadiinta xiriirka dawla leh madaxweynaha ay doorteen qaar ka mid ah xildhibaanada galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta ay ku leeyihiin magaalada muqdisho waxayna si weyn u taageereen qaabka ay doorashada u dhacday xilli doorashaduna ay ahayd mid beesha uu ka soo jeedo axmed maxamed xasan baasto ayuu magacaabeen inuu yahay madaxweynaha cusub ee galmudug muddada 5 sano ee soo socota waxaan aad iyo aad u soo dhaweysashada ku dhisan iyo dadnimo xumada wata cidna ma masaabacay ama hogaamiyaal goboleed ha noqdeen ama kuwo kaloo siyaasiyiin oo halka dalka jooga ha noqdeen marnaba aqbali mayno dowladda mataqan iyagana ay soo dhaweysaa kana amar qaadataa oo ay tixgelisaa barnaamijyada waxa la qabana wada tashiga dalka soomaalina oo si kaliya laaba u taageerayna 20-kii bishan doorashadii ka dhacday xarunta baarlamaanka galmudug ee cadaan ka dhacday taageer ee loogu doortay madaxweynaha axmed maxamed cabdan baast waa taageerayna haddana loo doortay axmed maxamed baasto aadaan usoo dhaweynayna aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa odayaashu way taageerayaan doorashadaas si wanaagsan oo tiraan le ilaa 60+ ayaa codka siisay oo baarlamaankii lagu aasaasay galmudug ah aadaan usoo dhaweynayna waxaan u garanaynaa baasto odayaasha soomaaliya idina bari gantaaloo barbarada ka joogsana habineeya guriga ilaa dowladdu way guriga afartaa bidhaasha iyo baabkana aan raaciyo boqorkiina umar boqorkii ilaahee dunida oo dhan beereeya ilaah baan baryaynaa maxaa lagu baraaraad ku barfuuqi doontaan labad lagu baraaraad ku barriinsanaysaan wasaaradda xuntaabaa dhoqso uga baxaysaan maamul goboleedka galmudug waxaa sida la wada ogsoon yahay madaxweyne ka ah axmed ducaale geela xaaf oo ay ogsoon yihiin dowladda federaalka soomaaliya qaramada midoobe jaamacadda carabta waxayna arrintan imaanaysaa xilli axmed maxamed xasan baasto lagu doortay qol mugdi ah oo ay ku og yihiin dad raba dib u dhaca maamul goboleedka axmed maxamed xuseen star tv magaalada muqdisho